waxaan ka soo hadlayaa xaruntii fiit oo guddigii doorashada heer qaran oo halkan aan u yimi maanta anoo garow ka yimi inaan shahaadadii senatornimada aan ka qaato. Broseskii waa maray, way dhammaaday intii iyaga ku xirayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dad badan ay ku soo qulqulayaan inay shahaadooyinka qaataan iyadoo weli doorashooyinkii degmooyinka qaarkood ay weli dhiman yihiin. waana ku faraxsanahay go'aanka inay gaareen si aan laysu sugin hadhow ee xarigmar noqon. Wixii soo baxana waa la arki doonaa. waxaana rajaynaynaa senatorayaasha iyo xildhibaanada golaha shacabka soo baxay inay dib isu waansadaan oo ay ka fekeraan oo ku riyoodaan oo qur-aan ku akhristaan in doorashada soo socota oo guddoomada guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadooda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba kuwa khayr qaba ilaahay inuu ka dhigo oo ummaddu ku degto oo duceeya oo abaarta laga baxo oo colaaddu ku dhammaato. baansidahaas ilaahay ka rajaynaya, ilaahayna ha ka dhigo kuwa aanu ku faraxno oo lalana shaqayn karo, kuwa aan lala shaqayn karin mararka qaarkood yimaada oo wixii markaa waddankan ka naxaaya muxuu ahay aan loo soo dhowaan karin oo aan la shaqayn karin. sidaasaan ilaahay ka rajaynayna inuu noqdo kuwa khayr qaba ay noqdaan. asalaamu calaykum waraxmatullahi. senatore, xildhibaano kala maqan iyo senatore kale oo saaxiibada ah iyaguna farinta la wadaagaysid maadaama hawsha soconayso. may hadda waxaan maqabaa inaan cid maqnaanaysaa ma jirin ba aniga tahay in la weydiiyo maba anoo waa nimi kuwii kale oo soo socdaan bay la tahay. ma cid maqan baa jira, hay u maqnaanayaan. ninkii la doortay ha yimaado shahaadaysa qaato, ninkii shahaadaysa qaadan waaya macnaheedu waxa weeye annaga nalama dooran buu noqonayaa, nalama dooran buu noqonayaa. dalkaana dan kama lihin, nin walba ha yimaado, ninkii dalkaa dan kale ha yimaado si loo dhammeeyo proseska doorashada inta ka dhiman oo labadii aqal ha ashiraan guddoonkoodii u doortaan loo dhaarto dabadeedna madaxweynihii la doorto. u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.